ciidamada amniga galmudug iyo Puntland ayaa si wada jir ah howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyay xaafadaha magaalada Galkacyo kuwaas oo lagu baacsinayay kooxaha nabadda ka soo horjeeda waxaana ciidamadu ay midmid u baarayeen gaadiidka dadweynaha iyo goobaha lagu shakisan yahay maanduuriyaha howlgalkan oo asagu si xiriir uga socda magaalada Galkacyo habeenadii la soo dhaafay ayaa waxaa ka kaashanaya talasyada booliska iyo nabadsugidda maamulada galmudug iyo Puntland mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka galmudug oo horkacaya wasiirka wasaaradda rafinta dhaqanka ee dalxiiska galmudug Axmed Shiraf Ragle Xilimaan Maxamed Tahliil Caloolgil gudoomiyaha gobolka mudug ee galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal gudoomiyaha maxkamadda gobolka mudug Cabdirasaaq Cali iyo Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed ayaa booqasho ugu tagay ciidamada howlgalka ku jira iyagoo uga mahad celiyey dardargelinta amniga kana codsaday inay u dhimriyaan shacabka ku sugan goobaha howlgalku ka socdo si wada jira waxaa warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha gobolka mudug galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal wasiirka wasaaradda rafinta dhaqanka ee dalxiiska dowlad goboleedka galmudug Axmed Shiraf Ragle iyo weliba Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed ayagoo bogaadiyey howlgalka ka soconaya magaalada Galkacyo waxaan runtii ka tarwaa inaan caddeeyo caawi ciidamadu waxay u amran yihiin horena aan u amarnay cidaa la ciddii dembiilaah nuuca rabtaa noqoto in la soo qabanayo ciddii ka dambeysa haddana aan ay la mid noqonayso ma ogolaan doono qof inta dembi gala isagoon aysan ka dhammaysan ciidanka boolisku xogtii ay rabeen laga daba yimaado ciddii ka daba timaada dembiil noqonaysa waayo xogtaas ama waa lagu soo daynayaa ama dembiiliin la raadinayo noqonaya laakiin laga hor dhaca ma rabno shacabkana waxaan ugu baaqayaa gobolka mudug gaar ahaan degmada Galkacyo waxa laga shaqaynayo oo ay halkaa u taagan yihiin oo har yameenkaas u soo jeedaan hameen hor 8 saac ah nimaan wey waxay dhaxantaa u joogaan waa dantiin maaha dantoodii maaha kaliya waa tiini ammaankiina rabaan inay sugaan wiilka yarkaa oo qooriga wata ama khamriga iska cabaya ama xashiishka cabaya bay idinka safeynayaan iyo tuugada waxaa rabaa inaa soo dhaweysiin haddii ay wax u baahdaan aad la garab gashiin guryihiina markay yimaadaan aad wax walba u fudaysiin adinka intaas aan farayna saddexaad markii toddobaadii aan hadda lasoo dhaafay aan dib u eego habeenkii saddexaad howlgalka ku jira wax badanna ka qabtay wax badanna ka bedelay magaalada sida qamrada iyo daroogada kala duwan iyo qoryaha sharci darrada magaalada lagu wato iyo shaqadii ay qabteen oo sida muuqata oo hufan u socota inaa ugu hambalyeeyo ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa waxaan leeyahay hambalyo waxaan idinku baaqayaa inaa arintan sii wadaan dalkiina iyo dadkiinana u shaqaysaan amni darrada iyo daroogadu waa laba shay oo dadka bulshada ah iyo dadko dhanba saameynaysa oo cilad weyn ah weeye daroogada waxay ka mid tahay dembiga koowaad markuu qofku isticmaalo dembi kasta ayaa u bannaanaa inuu galo maamulka waxaan leeyahay labadiisa dhinacba in ciidamada gacan la siiyo la taageero ficilan la sameeyo daaran yahay Galkacyo meeshay caawi joogto daaran yahay waxa weeyaan mar haddii amniga la sugayo ay u midaysan yihiin oo garbaha ka taagan yihiin saraakiil Puntland iyo galmudugga ammaan wada sugaysa marka laga soo tago farxadda iyo guusha ay leedahay haddana wasiirnimada aan ku hadlayo waxay noqonaysaa wasiir galmudugga iyo kii Puntland labada aan ku hadlayo in nabadda sidaas loo wada sugo oo aan ka gudubno qaatil deegaan inta wax ku sameeyey lagu eedeeyay in deegaanka kala qariyay inaan caawa aysan jirin oo aan barqaati iskaganaana wax ilaahay looga mahadceliyo weeye raggii arrintaa ka shaqeeyey oo lafdhabarta u ahaa waa saraakiisha iyo madaxda garbahayga taagan dhankay doonaan ha joogaani ayaguna matalaya aada lagu mahadcelinaya taariikhda leedahay xusaysa howlgalka kan dalaagyada aad soo qabateen iyo shaqada aad qabateen iyo hufnaanta aad samayseen iyo unixidda aad samayseen hawsha xalay wax uga jiray waxaan aad ugu kugu ammaanayaa xitaa amarka ciidamadu dishibliinka iyo gacan macaanida ay kula dhaqmeeyeen goobaha dadka amrayna dadka waxaa badanaaba dhacda waayahan daba dhacda markii ciidamo meel loo diro dadka waa isku dala weyhan dadaal gacanada ay kula hadlaan afkii aad kula hadlayseen iyo gacantii aad sacabka marinayseen iyo soo jiidashadii aad bulshada tusayseen inaad dantooda ka shaqaynaysaan waxaanu marqaati iskagalna xala waxaana lala daba joogay baraambur iyo sacab wuxuu ku yimid disiblinka iyo nidaamka iyo xaragada aad ula dhaqmayseen maxamed cabdullaahi siidhii warbaahinta dalsan Galkacyo si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso
قلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفيرم اوغو دنبينتينا قلي ام بين كاغا سي آد او دميسو إيبسا شدا بريمير وولد وحبكا اوغو عسريسان اي آدكو اديغان كرتو مالين كستا